Azerbaijan iyo Turkiga mashaariicda guusha. Turkiga ayaa dhammaystiray diyaar garowgiisa dhismaha dhuumaha gaaska dabiiciga ka keenaya inta u dhaxayso magaalooyinka Igdir iyo Nakhjifan. Mashruucan ayaa yimid kadib guushii taariikhiga ahayd ee Azerbaijan ee gobolka Karabakh oo uu qayb ka ahaa Turkiga. Dhererka mashruucan ee qaybta Turkiga ayaa gaarayay 85 kiiloomitir. waxa uuna dabooli doonaa mar kale dhammaystiro dhammaan baahiyaha gaaska ee gobolka oo dadkiisu gaarayaan 500,000 kun. dhismaha dhuumaha laga dhisay marinka Nakhjifan ayaa la soo gabagabeeyay kadib hawlo qodisa oo bilaabatay tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkii hore iyo rakibitaanka oo socotay 44 maalmood oo xiriir ah. Turkigu waxa uu damacsan yahay inuu kordhiyo khadad kale oo ay ku jiraan dhuumaha Baku Tbilisi Erzurum iyo dhuumaha gaaska dabiiciga ee Tanab oo ay hirgelisay shirkadda Turkiga Potash ee shidaalka iyo gaaska iyo dhigeeda Azerbaijan Sokar. hirgelinta mashruucan gaaska dabiiciga ee u dhaxeeya Turkiga iyo Nakhjifan ayaa dowr muhiim ah ka ciyaari doono si xoojinta iyo horumarinta iskaashiga xooggan oo dhexmara labada dal. iyadoo isticmaalka sanadlaha ee gaaska dabiiciga ee Nakhjifan oo ay ku nool yihiin qiyaastii nus milyan u gaaray nus bilyan mitir kuyubi. furitaanka khadkan waxa uu dabooli doonaa dhammaan baahiyahaas iyadoo la kaashanayo Turkiga. mashruucan weyn waxa uu xoojin doonaa booska Azerbaijan ee nidaamka gaadiidka iyo saadka caalamiga. iyadoo la furayo marinka gaadiidka la soo sheegay waxa suurtagal noqon doonto in la sameeyo jidad tareen kuwaas oo bedel ka noqon doona qaabkii hore ee qadiimiga ahaa. arrintan ayaa sabab u noqon karta tiro badan oo sii dhoofinta iyo soo dejinta ah. sidaas darteed gobolka Nakhjifan ee la xoreeyay wuxuu furo u noqon doonaa nidaamka gaadiidka oo u dhaxeeya isbahaysiga guusha Azerbaijan iyo Turkiga. khadkan ayaa sidoo kale dowr muhiim ah ka ciyaari doona sii gudbinta alaabta caalamiga ee loo qaadayo dalalka Midowga Yurub.